حسن شيخ محمود يا اسماعيل عمر جله ايا ان يوتيوب يسي بلاش كو سيان بد يده كده حبسيه كا قوان اقونس سومايلان يا اي شيغان ان سينيان بد كو تالا ودانكاسي جبوتي يدو عبسي كا ان يوتيوب يا اي اقونس تو سومايلان جبوتي نبنان كا يلو سو بخداي عداوته يو هيدو سومايلان وحا نتاسو مو قدونتا ميدان وحبا كترينين بلسا سراكيل وادشاي دولته يوتيوب يا waxay sheegeen hantidooda inaysan ku aamini karin badaha waddankaasi jabuuti iya koo sheegay inay si weyn ula socdaan adagsan yihiin xaaladda halkaasi ka jirta waxay sidoo kale caddeeyeen inaysan xilligan diyaar u ahayn inay halkaasi garabsiiyaan waxayna sheegeen taasi inay tahay wax markaasi laga baaqsan karo waxay sidoo kale caddeeyeen in aana oggolayn heshiiskaasi inay haatan galaan la saaxiibaan ama saaxiib iyo walaal ay ka dhigtankaan oo ay sheegeen inaysan ku aamini karin hantidooda taas ayaana muddo dheer waxaa qayb ka ahayd go'aammadan waxaana si weyn laysugu raacay dadaalooyinkaasi inay dhaliyaan qorsho wada jira xaqaqada siyaasadeed ee isbeddelka iyo in dhinacyadu muujiyaan tallaabay tahay in si dhow loo gaaro iyadoo ay tani taagan tahay waxay sidoo kale muujiyeen qorshahan inuu yahay mid isku halayn mudan isla markaana ay tahay dhinacyadu si wada jira inay u gaaraan dhisaan dadaal iyo qorsho qaran taasoo ka qayb qaadan kara isbedele ay tahay si dhaba in dhinacyadu ay u muujiyaan gaaristayool siyaasadeed iyo xallinta tallaabooyinka wakhti dheer qaatay iyadoo la abuurayo kalsooni bulsho wada shaqayn iyo isfaham buuxa taas ayaana sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa qorshihiisa qaran iyo fursadaha hor yaalla waxaana dowladda ethoobiya ay sheegtay inaysan beddelaynin xiriirka iyo walaaltinimada kala dhexeeyey jamhuuriyadda somalilan oo ay ku macnaysay midheerkeedu sarreeyo isla markaana gaartay mid ka mida meelaha uga adkaa ugu saamaynta badnaa qorshayaasha qaran iyo siyaasad loo dhan yahay taasina si weyn ayay markaasi u hubi doontaa isbeddel kastooo deg dega waxaana dhinacyadu de ay leeyihiin aragtidan waa aragti weyn oo dhanka siyaasadda io amniga kaalin adag ka qaadan kartaa waxaana si weyn laysugu raacay in tani tahay mid ka mid a go-aanada ugu muhiimsan kastaba dowladda ethobiya waxay sheegtay in ay soo dhoweynayso go'aanka dowladda jabuuti balse waxay sheegtay inay halkaasi ka aragto khatar weyn taasoo ah hedku aamini karin dekedaha jabuuti sidaasi darteed ay door bidayso inay la saaxiibto la jirto somalilan oo ay sheegtay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dhanka somalilan waxay sheegtay heshiiskeediina waxba iska bedelin isla markaana meelweyn ay ka taagan tahay welina u taagan tahay waxay sidoo kale sheegtay in go'aankaasi yahay mid qaybka go'aanadii ugu dambeeyey isla markaana ay tahay inay soo dhoweeyaan wadamada gobolka waxay sidoo kale caddeeyaan xaqiiqada aragtidaasi la xiriirtaa wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi jabuuti maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi si weyn ugu dhaqaaqayo waa maxamuud cali yuusufe wuxuu caddeeyey aragtidooda inay tahay in hoos loogu dhigo xiisadda gobolka balse etoobiya hadalkaasi dhagahayai ka furaysatay waxayna sheegtay inay heshiis muhiima la gashay markaasi jamhuuriyadda somalilan kaasna ay ixtiraamayso meel weynna uu markaas u joogo dhan kale madaxweyne biixi oo gaaray magaalada borama oo halkaas lagu soo dhoweeyey wuxuu sheegay in si weyn uo markaasi u hormariyey xiriirka uu la leeyahay markaasi waddankii ethobiya isla markaana si adag wada shaqayntu u xooggan tahay waddamada u gaareen heer sare oo dhanka diblomaasiyaddaiyo siyaasadda taasina ay ka qayb qaadan karto tallaabooyinka wax kuholka ee gobolka ayna cadday doonto hiigsi dhaba siyaasad loo dhan yahay iyo qorsho siyaasadeed ay tahay maanta dhinacyadu inay si dhaba markaasi ula yimaadaan aragtideeda taas ayaana ka qayb qaadan karta fursadihii ugu dambeeyey waxayna soo bandhigeen dadaalkaasi inuu yahay midda keliya ee ka mid noqon karta xalkan taas ayaana qayb ka ah fursado wakhti dheer soo jiitamayey si dadaalkaasi loo gaaro wuxuu sheegay in labada waddan ay qiimeeyeen xiriirkooda islamarkaana haatan ay gaareen mid ka mid a go-aanadooda ugu sarreeya ayna haatan muujinayaan aragtida dhabta ee gobolka islamarkaana ay tahay inay si weyn uga shaqeeyaan natiijadan taas oo qeybada ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo natiijooyn isku mid a taas ayaana dhali kartaa xalka siyaasadeed iyo qodobada ammaanka la xiriira wuxuuna sheegay in gobolku uu diyaar u yahay hanaankan inayna noqon karto isbeddel saxa in xilligan laga wada shaqeeyo dadaaladaasna ay dhaliyaan aragti siyaasadeed oo mid a ka qayb qaadashada go'aanadan ayaa sidaas oo kale saameeyey dhinacyadoo dhan waxayna aragtidaasi u muuqataa inay kor usii kacay si xiisadaas dhinacyadu uga fakaraan isla markaana u muujiyaan qorshahaas ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey waxayna sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed oo guusha lagu gaari karo taas ayaana qaybka dadaaladii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku salaysnaa tallaabooyinka le ysla qaatay go-aanada wadajirka iyo xaqiiqo kale ayay maanta tahay in dhinacyadu si weyn markaasi uga wada shaqeeyaan dadaalkaas in la muujiyo xilli aragtidaas si weyn loola wada dhacsan yahay 就不定。 waxay tilaab kaste u qaadaysaa xitaa dalkeeda inay u bixiso ay suurtagal tahay inay ka hor tagto inay aqoonsi somalilan hesho maadaama aysan sii jiri karin haddii somalilan markaasi la aqoonsado isla markaana somalilan xiriirkeeda ay si weyn u kordhay u kobcay gaartana meel sare waxay muujisay sida arinkaasi gobolka saameyn ugu leeyahay taasina qayb adag ayay ka qaadatay dadaalada dhabta xaqooyinka siyaasadeed iyo in laysla qaato dadaaladan kan ayaana ka mid a hbtxaqooyinka siyaasadeed ee gobolkana middaan ayaa sii kartaa xalka ugu dambeeya ee siyaasiga waxwada qabsiga iyo siyaasada qaran ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh dhinacyada gobolkaoo dhan iyadoo qodobkaasi la eegayo bulshadu si weyn ayay isha ugu haysaa fariimahan taas ayaana ka qayb qaadan kara halkii higsigu yahay dhanka kale waxaa muuqanaysaa in isbeddel weyn uu ku dhacay maskaxda caqliyadda iyo dadka reer somalilan kuwaasoo markii hore muqdisho u joogay waxay ugu yeereen inay raadinayaan midnimo isla markaana ay doonayeen inay la shaqaystaan xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa waxa ugu dambeeyey boqor cismaan burmadow oo muddo dheer hargeysa markaasi ka maqnaa ayaa dib ugu laabanaya maalinta khamiiskii toddobaadkan isagoo waraaqa madaxweyne biixi عام في الساعة مركزي كدال بضائع وناضرين boqor buurmadow ayaa somalilan markaas isku dhacan kadib markii uu socdaal ku tegay magaalada muqdisho afar iyo tobankii nofembar axilligaasi socotay ololihii doorashada soomaaliya markii dambe xasan sheekh maxamuud markaasi lagu doortay boqorka ayaa markaasi qabashadaasa soo dhoweeyey si weyn markaasi looga dareemaya qabanqaabada soo dhoweyntiisa gudahaan gobolada somalilan madaarka cigaal ayuu kasoo degaya kuw iyo tobanka subaxnimo waxaana madaxweynaha jamhuuriyad somalilan u u diray warqad cafisa boqorka oo la hadli doono dadka ayaa sheegi doonaa inaan xamar dowladnimo ka jirin wax la aado iyo meel wax lala dhigtana aysan halkaasi ka jirin sidoo kale xafiiska qubannaha wararka ee magaalada hargeysa wuxuu helay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyneha oo markaasi lagu yiri wareegto madaxweyne cafis madaxweyne oo ku taariikheysan kowda bisha sagaalaad laba kul labaatan io afar madaxweyneha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixa cabdi wuxuu cafis u fidiyey boqor cusmaan oo maxamuud burmadow markuu arkay qodobka sagaashanaad farqadiisa markaasi shanaad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan markuu arkay qoraalka guud ee ciidanka asluubta ay sumcadiisu tahay markaasi g hal saddex boqol afartan iyo todoba laba kun labaatan iyo labo kuna taariikhaysan markaasi toddobada bisha ko yi tobnaad laba kun labiyo toban ujeedadu tahay soo gudbinta afis madaxweyne markuu tixgeliyay qoraalka iyo sidaasoo kale fariimaha ka imaanaya xelilaaliyaha guud ee qaranka oo ku taariikhaysan sideeda bisha kobyi tobnaad laba kun labaatan iyo labo oo ujeedadiisu tahay soo jeedinta cafin guud markuu arkay markaasi hay-adaha i qusaydo wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhdu maanta tahay markaasiin cafisguud uu u fidiyey boqor cusmaan uu maxamuud uo ahaay boqor ku suntan nabadda balse markaasi hadda kahor ka hor yimid xeerka مركزي ودنكا سيداصو كالنا هادا كوصول لاطي زيغو دربدي عفي سم الحنايا